kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxa kamida waxaanu dib u malacsan doonaa guryaha casriga ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu shalay uu furayaashu gudoonsiiyay qaar kamida dhalinta iyagu xirfadleyda ee guryahaasi dhistay golaha baarlamaankana waxaa saaka ka qabsoomay kulan lagaga arrinsanayo xoojinta aqoonta xildhibaanada ee ku aadan falanqaynta iyo maraynta aboon ee miisaaniyadaha qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan guryaha casriga ee laga dhisay xaafadda nasiib degmada belbela waxaa lagu aaminay dhismahooga oo gacan ka geystay dhallinyaro xirfadley ah oo dhammaystay cilmiga dhismaha guryaha korontada laxamada iyo farsamo walba oo u baahan dhismo guri dhallinyaradaasi ayaa kasoo baxday dugsiga liiga ee farsamada gacanta ee dalka wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa dadaal baaxad la gelisay si loo soo xulo dhallinyarada islookolkaana laysu dubarado howlahooga ku aadan in ay si weyn uga qayb qaataan dhismaha guryaha oo ah guryo bulsho oo loogu talagalay qoysaska ahayntoodu ay hoosayso qormadan ayaan waxaan ku milicsan doonaa duurka dhallinyaradaasi ay ka qaadan karaan ee suuragalka ah dhismaha guryaha guud ee barnaamijka guud ee xukuumaddu madaxweyne ismaaciil cumar geelo ugu talagashay dhismaha guryaha bulshada gaar ahaan hay-adda lahaanshaha xuquuqda guri ee fondation droit au logement ee madaxweyne ismaaciil cumar geelle dhismahaasi ayaa waxaa ka muuqda in uu yahay mid tayo leh oo ay ku muujiyeen dhallinyaradaasi howlkarnimadooda iyo xirfadooda ay gacanta ay kaga geysteen qaranka dhismaha guryaha bulshada ee loogu talagalay in qoysaska hayntoodu hooseyso ama saboolka ah lagu garab galo waana sababta iyaga oo wixii ay soo barteen ay uga faa'iideen qarankooga sidaas awgeed kolkii farta laga qaaday dhismaha dhallinyaradaasi guryaha waxa ay noqdeen kuwa ugu horreeyay ee la gudoonsiiyey furayaasha guryaha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay uguna ballan qaaday in xukuumaddu diyaar u tahay taageeridda hanka iyo higsiga dhallinyarada ee ku aadan shirkad abuur baaxad leh waxaana uu ku dhiirigeliyay inay kor u qaadaan dadaalka iyo wax soo saarkooda wasiirka ayaan wareys la yeelana waxaana dalladiis ka mid a waayo arday aan anaga ku tababarnay oo dugsiyasha kasoo baxday oo shaqa la-aan ku dhacda marka waatu anaka si gaar inoo taabsanaysay anaku waan soo dhisnay ciyaalkii ciyaalka waan soo xulnay iyo motivation gogibaan eegnay intii ugu feefeenay iyaku way dhiseen oo madax bay leeyihiin ku-xigeen bay leeyihiin nidaam bay iyaku dhexdooda leeyihiin waxaan ku labanay inspectoradii oo weligaa lahood inspectorada saalku dhex joogi jiraanba iskolada dugsiya dhex joogiya macalimiinta iyo axda dibada usoo saaray wax cajiibba may saameyn uun ardaydii kuwii tababarayaashayna way saamaysay cadceeda bay hoos joogaan way mitiyegan batimoga waxay ka dhigan tahay ayay fahmeen shacabdii runay ku qabteen markii hore waxay ahayd simulation iyo teori iyo waxyaalo la sameyy lakiin iminka gacantii ayay labada galay taa director generaalkii farsamada gacanta oo habeen dhare isaguna xagga dhex jooga inspector generaalkii uu dhex jooga secretary generaalkii uu dhex jooga anigoo taasa u dhex joognaa saddexdaa bilood ee marka aan ku jirnay waan joognay anaku nala joognay ardayda waan joognay batimoga hadda waxay leedahay qaybo badan la kala leeyihin koraankii baa jira kii marmarka dhigaya jira kii waxaa jira maxaa la yidhahaa wixiisan cad jiray guriyeynta oo dhan marka wuxuu leeyay farsamada kooban ee deg dega ardayda baran anaka nagu leh marka maalin kheyr qabtana waan joognaayo wuxuu doonay madaxweynuhu social wuxuu nagu leya meesha waa social marka istaageersigaas markaas wuxuu sameeyey inuu ardayda rejigu arday soo xula buu naga yidhi farsamada gacanta leh oo maariyeya oo maxaa la yidhahaa shaqa hayn iminka afartan aqal ugu horeysa lasha taa wuxuu ku tagi jiraa inay toban kaboosaa kooda dhiga dool layidhaha kheyrkiina de xaggii kheyrkana dadka uu faraya uu leeyahay marka la guursado dhallinyartu markay guursadaan inaad la gacan qabto madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle oo isaguna goobtaasi aynu ku wareysanay ayaa waxa uu ka warramay rajada uu ka qabo mustaqbalka dhallinyaradan beelo horta kolba dadku sida uu wacyigelinta loogu sameeyeen bay ku xidhan tahay intii aan karayna waan wadnaa idinkuna hawshiina weeyeen taasina soo maa dadku hadduu wax wada qabsado oo wada shaqaysto hore baa loo mari haddii kale waa la fadhi fadhiid baa la ahaanay oka aad baan ugu faraxsanahay inay iyagii qaateen iskuulkii wixii ay ku soo barteen inay ku shaqo tagaan oo wasaaraduna wax la qabato tallaabooyinka ugu horeeya inay la qabato si haddeed tole iyagu ay iskaga duulaan
كليدود إسكاك دوران وانتربريز كوكا سميستان وقندراسيه قاتان وعيشقستان وعلاقستان يعني كل كانت غور سدان ولا kale ee dalkana waxaa kamida golaha baarlamaanka qaranka gudoomiyaha golaha baarlamaanka maxamed ali xumad iyo wakiilka banka adduunka ee u fadhiya jamhuuriyadda jibuuti tooseeka ayaa dhaqaajiyay hawlo shaqo oo tababar ah oo lagu talagalay xildhibaanada in kor lagu qaado aqoontooda ku aadan falanqaynta iyo toosinta miisaaniyadaha dawladda soo bandhigto tababarkan ayaa waxaa lagu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha xildhibaanada si ay u maareeyaan islaokalkana ula socdaan xisaabaadka dowladda tababarkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo xildhibaanada golaha baarlamaanka habka loo diyaariyo miisaaniyadaha islaokalkana loo dabagalo oo loo ogaado in miisaaniyadda ay tahay mid isku dheelitiran iyo in loo baahan yahay in falanqayn iyo faallo laga dhiibto tababarkaasi ayaa waxaa aqoontooda ka bixinaya khabaro kala duwan oo u fulinaya xildhibaanada golaha baarlamaanka habka ugu wanaagsan ee xildhibaanku uu fahmi karayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane maxamed cali xumad oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxaa ugu horeyn uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ku laran tababarkan oo kaalin doora ka galaya buu yidhi xoojinta dimuqraadiyadda qaranka gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxa ugu yeeray dhammaan xubnaha golaha baarlamaanka ee ka faa'iidaysanaya barnaamijkaasi in ay sida ugu habboon ay uga faa'iidaystaan islakolkaana ay fahmaan waxaana intaas ku daray in lama huraan ay tahay in xildhibaanku uu kobciyo doorkiisa aqooneed iyo ku aadan falanqaynta iyo faallaynta xisaabaadka dowladda si loo xoojiyo buu yidhi awoodda dimuqraadiyadeed ee qaranka wasiirka caafimaadka dr jaamac cilmi cukiye ayaa iskugu yeeray kulan shaqo oo lagaga aransanayo shubanbiyood laga soo sheegay gobolka ubaxo wasiirka oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ugu baaqay dhammaan dadweynaha gobolka ubax in ay foojignaan ay muujiyaan waa kan wasiirka oo ka waramaya xaaladaha shubanbiyoodka iyo sababaha keenay intaba wasaaradda caafimaadku waxay ogeysiinaysaa shicuunaha reer jabuuti oo dhan sida caadadu ah ee had iyo jeer markay dhibaato caafimaad la dareemo ay shacbiga loogu sheego ama loogu warramo taa uu nagu amray madaxweynaha dalka madaxweyne ismaaciil cumar geelle ina aan waayahan dambe oo dhan aan ku jirno shaqo ballaadhan gaar ahaan bishii nadaaftay 15-keega ilaama maanta oon dareenay shubanbiyood waxa la yidhaaho ina uu waddankeenna soo galay gaar ahaan yoobokii cagna lagcasal ilamaata juro ubu halkaasi uu marayo taa ay soo geliyeenna dadka ka imanaya wadanada jaarka ee waddankeenna maraya dhexdiisa ayna soo geliyeen marka waxaana u sheegnaa shacbiga siduu u dhan yahay dhan ina layska ilaaliyo dadkaasi imanaya waddanka soo galaya oo aqalada lasoo gashan kow talabaad ina ay foojignaan lagu daro oo waxa waxa la cunayo la maydho waxa wixii la karinaya afka laga xidho hana nuka biyaha lagu kaydsado ama barmiil ha noqoto amba baaldiyaal waaweyn ha noqotee ina afka laga adkeeyo nadaafadda aqalka dhexdiisa ina eed loogu adkaado nadaafadda dibadda aqalka dibaddiisa la ilaaliyo biyaha qulqulaya ee aqalada laga soo saarayo la dhimo ina foojignaan weyn la galo waayo wasaaraddu wixii shaqo ay lahayd oo dhan waxba ma hagaranayso way wadaa xukuumaddii oo dhan madaxweynuhu horeyna garab joog iyo gargaar wanaagsan ayayna siiyeen hasaba dawo wixii loo baahnaa ee lagaga hortegayay arintaasi shaashadda waa kaka arkaysiin oo waan soo dhannaysiinay hasaba ahaatee waxaa laga rabaa shicib weynaha reer jabuuti oo dhan fuujignaan weyn baa laga rabaa sida ay dhibaatadaasi ay u saameyn qof reer jabuutiya maanta alxamdulilaah alert jenaraal baan gelinay ahayd dhakhtarada oo dhan santarada poliklinigada oo wax dhibaato ah oon aragna ma jirto dhana hadday noqoto dakhilna meel baa laga ka samaynay tajuro meel baan ka samaynay ubaxna meel baan ka samaynay hasaba ahaatee wax kasta inaan laga hordego weeyaan inaan laysku sii diyaariyo weeyaan inaan markaasi diyaar u nahay wasaaradda caafimaadku ay xukuumaddoo dhanna ay garab gashay shicibku waan u sheegaynaa hasaba ahaatee shicibkuna waxaan ka doonaynaa inuu u fuliyo gobolka tajoorana xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga rpp ayaa gaaray gobolkaasi si ay ugu qaybiyaan caruurta agoonta iyo kuwa qoysaska hayntoodu hooseyso ee gobolkaasi dharka ciidda muno jibriil ayaa ka warramaysa
gaasi balaaran waxa hor kacay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudan maxamud cali yusuf waxana ku heliisay wasiirada haweenka iyo qoyska marwo muumina xumad xasan ujeedada socdaalka ayaa ah in arruurta gobolka tajora ay u geeyeen dharka ciidasi farxada ciida ay arruurta kale ula qaybtamaan ilaa iyo 300 oo arruur ayaa ka faa'iideystay dharkaasi ciida ay loogu talagalay qoysaska ahayntoodu haysay iyo kuwa agoomaha ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudan maxamud cali yusuf oo ka hadlay munaasabada qaybinta dharka ciida ayaa waxa uu ugu horeyn u mahadceliyay dhammaan dadka xaflada ka soo qayb qaatay sida diiran ay u soo dhaweeyeen waftiga uu horkacayo waxaana uu xusay istaageersiga loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurta agoonta ah oo diinteena xaniifka ay nafaraysa buu yidhi wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay dadaalka xisbiga PP ugu jiro horumarinta nolosha qoysaska ahayntoodu hooseeso xilligan oo lagu jiro wiidha bisha barakeysan ee Ramadaan waxa aan jeclaystay buu yidhi in aan la qaybtana buu yidhi farxadda caruurta agoonta iyo kuwa qoysaska ahayntoodu hooseeso kasoo jeeda oo intuba mudan in ay la farxaan buu yidhi caruurta qeyrkood ama filkood ah wufti balaaran oo ka socda isla gudiga fulinta ee xisbiga RPP ayaa gaaray unuga xisbiga xaafada BK 12 ee ka tirsan degmada Balbala halkaas oo dharka ciida lagu qaybiyay caruurta agoonta ay ku aqoysasko hayntoodu hooseeyso ka soo jeeda Muna Jibriil ayaa faalinta ka badan noo haysa munaasabadaasi waxaa u joogay xubnaha gudiga fulinta ee xisbiga RPP mudan ee Gohar Xamadu iyo Jaamac Dhabar oo ay weheliyaan xubnaha xukuumadda ay ka mid yihiin xogeeyaha dawladeedka guriyeynta Amina Cabdi Aadan iyo wasiirada qoyska Muumina Xumad iyo wasiirka miisaaniyadda mudan ee Boode Axmed Roble iyo xildhibaano xubnaha gudiga unuga xisbiga RPP ee xaafadda Beka Duus ayaa u qaybiyay dharka ciidda 100 caruur agoomaa markay halkaasi soo gaareen waxaa si diiran u soo dhaweeyay gudoomiyaha unuga xisbiga RPP sida caadada xisbiga RPP ayaa sanad walba gudoosiya caruurta agoomaha dharka ciidda iyaga oo ka fuliyay talaabadaasi ku dayashada mudan dalka oo dhan waxaa xusid mudan in xisbiga RPP uu yahay xisbiga ugu da'da weyn waxa uu si weyn taageerayaashiisa ula garab joogsada mar walba munaasabadaha waaweyn waxana 100 caruur agoomaha la gudoosiyay dhar cusub oo ay kaga qayb galaan farxadda ciid al fidrida oo fuud nagu soo haysa waxana halkaasi ka hadlay Jaamac Dhabar oo ka mid ah mas-uuliyiinta unuga xisbiga RPP ee xaafadda Beka Duus waxa hadaladiisi ka mid ah Ramadaan Kariim waxaan ku faraxsanahay inaad sida diiran aan nagu soo dhaweyseen anaga iskeenii waxaan u soconnaa waa wixii caadiga inoo ahaa Ramadaan kasta markuu dhamaanayo sidii caadiga ahayd xisbigu wuxuu soo diyaariyay ciidii dadkii danyarada iyo agoonta ee xisbigeenna ku xidhnaa sidii ay noola farxi lahaayeen haddii Ilaahay ilaaho ciidda wararka kale ee dalkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan barre ayaa saaka gudoomiyay munaasabada qaybinta lacagaha kafaalqaadka agoomaha ee duwaan al-zakaat ee caasimadda jabuuti oo ah qaybti koowaad ee duwaan al-zakaat ay bixiso faallo iyo falanqeyn ku saabsan mawduucaasi waxaa istuudiyooga igu helisa makacabdi aad baa masday khadaro wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan barre ayaa saaka gudoomiyay munaasabad ayaa waxa uu gudoomiyay gudoonka lacageed ee zakada oo loogu talagalay caruurta agoomaha iyo qoysaska ay hayntoodu hooseeso munaasabadaasi ayaa ka dhacday guriga ummadda waxaana u jeegay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista doctor Nabiil Maxamed wasiirka tamarta Yunis iyo xogeyaha guud ee wasaaradda awqaafta agaasima diwaan zeka Suleyman Xuseen iyo mas-uuliyiin sare iyo waliba ganacsato lacag gaaraysa 15,000 ayaa la gudoonsiiyay agoomahaasi u joogay munaasabadaasi kuwaasi oo tiro badnaa oo ayaamahani khayrka badan ee munaasabadani kusoo beegmatay iyadoo markaasi ay kaga faa'iideysan doonaan lacagahaasi gees kale munaasabada ciid al fidrida ee nagu soo eedan khadaro wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta mudane muumin xasan barre oo kulankaasi kadib aanu wareysi la yeelanay waxaa ka waramay ujeedada kulankaasi waxaan idhi waati dhammaantooduna inay diwaan sakaataa laanno sabab badan baan u yaraya sababahaasi waxa weeye runta marka la sheego marka waddan la joogo ee muslimiin la yahay islaamkeenu wuxuu sheegaa waliyul amr wax la dhaabay jira waliyul amr waa maxay qofka talada loo dhiibay aad u dhiibataan horta sidiisa loo adeeca qurux badan
waxna sidaa ay ku weeyeen sidoo socodka ay ku weeyeen madaxweynuhu wuxuu ugu yaray oo isaga ayaa xil qaaday gurigiisii gaarka ahaa dadka ugu yaray habeenkii mawlida nabiga halkaa uu ka aasaasay ilaa imkan isaga ayaa garab joog deweelka loo sameeyay ama meesha loo sameeyay hadii aan garab marno dhibaatooyin badan baa ka imanay dhibaatooyinkaasi maxay yihiin waa wanaagsan doonayno laakiin waxa dhici karta in dhibaato ka timaado dhibaatadu maxay tahay waxa dhici karta dadkii aan doonayno inaan taabsanay wala gaarno inaan gaari weyno nibo mar markuu ka bilaabmo horta dadaalkii baa naga kala baahay runaantii dadkii looga laha warhadka ahaa loogu hagaago iyaa nin iyo meel looga yaari kow laba dadkii la doonaya in la gaadho amba wax la gaarsiiyo yaa la kala baahinaya runaantii oo kan markuu halkan uga yeedho kan halkan uga yeedho laba qof afar qof uu loo yeedho waa dhici karta kuwo kaloo badan dadkeennana waxaa jira dad badan oo xishood badan aan baahidood sheeganayn ana soo baxayn laakiin diwaani zakaa waxa weeyaan dariiqad wanaagsan bay ku shaqeeyaan xaafad kastaba dad bay ku leeyihiin uu imaamka masjid ku jiro uu sheefkartay ku jiro oo haweenka kuwa ugu firfircoon ku jiraan halwadeenada xafiiska qaranka u qaabilsan canshuurta ayaa ku guda jira maalmihii ugu dambeeya howlgal ballaaran oo ay kusoo qabanayaan adeegyada sharci darrada ee lagu iibiyo suuqyada iyo dukaanada qaar ee magaalo madaxda howlgalka ayaa looga golleeyay ka hortagga iyo wax ka qabashada alaabada sharci darrada ee wiiqaya dhaqaalaha iyo caafimaadka qaranka waana tallaabo muujinaysa xilkastimada iyo doorka lama huraanka ee xafiisku uu kaga jiro la dagaalanka waxyaabaha kontrabaanka ah ama sharciyaysnayn ama laga mamnuucay dalka markii la ogaaday saameynta xun ee ka dhalan karta waxyaabaha ay soo qabteen waxaa ka mid a sigaarka beensanka daawooyinka haweenka qaa ay maqaarka ay ku duuriyaan oo caafimaad ahaan aada u xun iyo alaabo kale oo dhaqaalaha qaranka waxyeelo u geysanaya sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a saraakiisha laanta qaranka u qaabilsan ka hortagga alaabada sharci darrada oo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan dowladda iyo ganacsatadu de la place notamment guddiga madaxa bannaan ee qaranka u qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuq ayaa soo gebagabeeyey kulan aqoon isweydaarsi laga falanqooday ku dhaqanka jamhuuriyadda jabuuti xeerka caalamiga qaramada midoobay ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo jamhuuriyadda jabuuti ay ku biirtay islakoolkan ay ansixisay axdiga sanadku markuu ahaa 2005 fikrad isweydaarsigan oo ay ka qayb qaateen khubaro qaranka ah waxa uu socday muddo 2 maalmood ah waxaana lagu lafaguray dadaalka qaranku ugu jiro ka hortagga iyo wax ka qabashada musuqmaasuqa oo dhaqaalaha iyo hanti qaranka wiiqa xogayaha guud ee xoghaynta joogtada ee guddigaasi faadma zahra saciid ismaaciil oo waraysi siisay rtd ayaa waxay ka warantay in murtiyeed ay kasoo saareen khubaradu kulanka oo qiimo weyn u labay tiri horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida qaranka ururka ay ku buhubeen aqoon-yahanada jamhuuriyadda jabuuti ayaa qabanqaabiyey kulan saaxiibtinimo oo dhex maray xubnaha ururka iyo ururada bulshada rayidka munaasabadaasi waxay ka qabsantay hodheelka sharaton ee caasimadda waxaana u joogay guddoomiyaha ururkaasi aqoon-yahanada jabuuti axmed maxamed ibraahim iyo danjiraha falastiin u fadhiya jamhuuriyadda jabuuti kamaal waxaa kaloo u joogay maayarka magaalada jabuuti marwo faaduma cawaale cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo intuba ka tirsan ururkaasi waxaa ka qayb qaatay ururada bulshada rayidka kulankaasi waxa uu ahaa in lagu xoojiyo wax wadaqabsiga iyo weliba wadajirka ururada bulshada rayidka iyo ururkaasi oo kaalin doora kaga jira aragti isweydaarsiga iyo kobcinta howlaha kala duwan ee qaranka ee ugu weyntahay horumarinta dhaqaalaha demer joogna iyadoo qayb ka taakulaynta qoysaska intoodu oo heysoso xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee ramadaan shirkad laga leeyahay dalka shiinaha oo lagu magacaabo c s c e c china state ayaa ku qaybisay degmada demer joog raashin tiro badan oo iskugu jira bariis sonkor iyo timir iyo qaybo kale oo intuba loogu talagalay qoysaska ay hayntoodu hooseyso ee ku nool degmadaasi shirkadda ayaa halkaas ku gudoonsiisay qoysaska waxaana tiro ahaan ay dhan yihiin 650 qoys oo intuba ka faa'iidaystay qaybinta raashinka culimaudiinka waxgaradka degmada oo ka qayb qaatay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay tallaabadan oo ka turjumaysa xidhiirka saaxiibtinimo ee dalkeenu uu la wadaago shiinaha shiina state uu hor socdo directorkeyga mr yang raashin dhan
لعبقل يقتل قيس أيوة ترى قلنا حافظ رغم عذري كارتي شفرح ذا غلاص وسكوجرته دوني يدر شركة الأوياد كنت خصصتي اسمها بوركة هورنا أقصد استي فريزوكا ياقل كومد ضبع كسر استي واحد ما تركنا أقصد وين كبر من الرب اسمه ياركة أبوركة مركة واحد ما إلينا شركة ماريجي هيجا مستر يانج أو ذا غلا رقاب شيء tana urrada bulsho ee rayid ee gobolkaasi arta gaar ahaan urrada dhalinyarada ayaa qaban qaabiyay awayse nabi amaan ah oo ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaan waxay kala kaashadeen xafiiska prefectureka gobolka arta dhalinyaro kala duwan ayaa ka soo qayb gashay qasaaydka iyo nabi amaanka jawiguna waxa uu ahaa sidatan اللهم صل وسلم وبارك عليه هدينا كسو نقنو عاصمه حكومه الدوله ده دلنته اي عيارها او هرمودكا خريدكا عيارها دكيتوريو ايا سو غبغبيي ترتن عياريدكا بشه بركيسن اي رمضان فالاي فلانقين كوسابسن وحي استوديو ايغو ويرسن مكا عبدي munaasibad lagu soo xiray tartanka Ramadaanka ee xagga kubadda cagta ayaa oo ay qaban qaabisay xoghaynta arimaha dhalinta iyo sportiga ee xilirka kubadda cagta ee DKTU ayaa lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Stade Gule munaasibadaasi waxaa qaybaha ka guuleystay lagu doonsiyay abaalmarno oo ay joogeen xubnaha guddi xilirkaasi DKTU wagaasimaha iyo wagaasimo ku xigeenka garoonka ciyaaraha ee Gule waalidiinta dhalintaasi ka qayb galay tartanka iyo gudoomiyaha xilirka si Daawud Cali waxaanu sheegay gudoomiyuhu in uu ku faraxsan yahay hawsan iyo qabsoonka tartankaasi oo maanta aynu soo gaarnay wiil gabagabadii tartankaasi waxaan ugu mahadcelinayna dhamaan qabanqaabayaasha tartankaasi gaar ahaan xoghaynta arimaha dhalinta iyo sportiga turiyo man ciyaara ardada maxaa loo leeyahay kleebka Bikadus macalinka Axmed Cali Waydiga marka caawa halka waxaa lagu soo bandhigay in Dagaytoriyo waxaa qaybinaysay medaaliyadii marka qoladii waxay siinaysay tuunwaarkii Ramadaanka la sameeyay qoladii soo heshay in badisay ee ma tiisiinaysay marka halka farxad baan ka muunay ciyaal yar iyo ciyaal weyn macalaam macallimiinteeni gabi waa la wada joogay macalaa president Dagaytoriyo tu waa la wada joogay intaas aad iyo kaga gudubno war wixii dalka naga soo gaaray qodobada kala duwan ee wararka caalamka ee maanta idin haynaan waxa kamid ah dalka Cameroon hay'adda Amnesty International ayaa ambaareysay rabshado ka taagan qaybo badan oo dalka Cameroon ka taagan gaar ahaan gobolada laga adeegsado afka Ingiriiska faallo iyo falanqeyn ku saabsan mako ayay noo daahaynaysaa dagaalo ayaa waxa ay ka socdaan gobolada ku hadla xaggaasi afka Ingiriiska ee dalkaasi ee Cameroon oo ay sheegtay hay'adda Amnesty
international ee warbixin ay warbixin ay markasi warbixintii ugu dambeysay ay ku sheegtay 12 bishan ee juwan waxa jiray 3 dilal xagga askarta falal jirdila loo geysinayo dadka reedka dugsiyada oo lagu bayo iyo weerarada xagga macallimiinta lagu hayo ee hay'adiyadoona kale oo aan duuli ahayn ayaa waxa sheegaysa in wareysiyo qoto dheer oo ku saabsan 150 dhimanayaal iyo markhaatiyo ay rabaan in ay soo in ay iyaguna ay wax ka dhibtaan arimahaasi ama ay ka dhibtaan oo warbixin markaas ay hay'adaas ku soo saarto cinwaankeedu yahay rabshad rabshado naxdinle rabshado iyo xad gudubyo xuquuq hada xagga aadanaha loo geysanay Amnesty International waxay si gaar ah uga walaacsan tahay kor u kaca dhinaca ficilada ee foosh xun ee kooxaha hubaysan ay ku hayaan amniga iyo ummada dadka reedka ee markaas ee gobolada kamid ah ee dalkaasi ee Cameroon Khadra dalka Zimbabweena baarlamaanka wadankaasi ayaa laalay tirinta dhaymanka madaxweynihii hore ee wadankaasi waxa uu ka soo hormuuqan lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo dacwad ku oogi lahaa si loo hubiyo in hanti badan uu ka lunsaday qaranka wadankaasi iyo in kale madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe waxa la sheegay inuuna ka muuqan doonin gudiga baaritaanada ka wada macdanta iyo tamarta oo iyagu oo baaraya 15 milyan oo dollar iyo khasaare dakhli dalkaasi soo gaaray oo markaasi Robert Mugabe lagu eedeenayo falal noocaas ah Mugabe ayaa la filay inuu ka hor inuu hortago gudiga kadib markii uu wargeys dawladda uu sheegay in lagu haysto arimo musuqmaasuqa laga geystay dalkaasi sida laga soo xigtay wargeyska heeral ee dawladda gudigu wuxuu siiyay fursad Mugabe uu kaga soo jawaabiyo kulan loogu baaqay oo kale in markaasi uu hor yimaado gudigaasi gudiga ayaa mar hore isagu wareysiyo la yeeshay wasiiradii hore bilayska sirdoonka sayi markaasi uu waban hawlaha macdantaasi iyo lacagahaasi ay baarayaan gudiga khadar. Ugu dambeyn Shiinaha iyo Jabaan ayaa si wacan u soo dhaweeyay kulanka taariikhiga ee dhaxmaray hoggaamiyasha Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Shinzo Abe wuxuu ku qanacsan yahay isagoo shirka dhaxmaray Trump iyo Kim Jong-un. Shinzo Abe ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan wuxuu wari waxaan soo dhaweynayaa shirkii Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi gees kalena si talaabo looga qaaday wari xal u helidda dhinacyada dhibaatooyinka dadka reer Jabaan ee ku xiran Kuuriyada Waqooyi wuxuu ku daray rajada in arintaasi afduubyada dadka reer Jabaan ay ku xiran Pyongyang la siidaayo amba wax laga qabto waxaana taas lagu xalin karayaa wareysiin soo abi wada hadal toos ah u dhaxay Tokyo iyo Pyongyang Shiinaha waxa uu aaminsan yahay isaguna in kulanka dhexmaray Trump iyo Kim Jong-un uu yahay bilow ku tilmaamay taariikh cusub oo ku baaqayo in dib loo eego dhinacyada tanaasulada nuclearka ee Pyongyang aad iyo aad baad u mahadsantahay Maka Cabdi oo soo jeedinaysa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka maanta ugu doorkaroon intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa war waxa dalkii dibadda naga soo gaaray kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa nabad kaliya.